xisaabku dar ah 97 lagu daray 87 97 markii lagu daro 87 maxay la mid tahay hadda ayaan ka shaqeynaynaa waxaan la soo baxaynaa sharxdeeni waxaan ku qoraynaa 97 waan ku qornay hoostoodana waxaan ku qoraynaa 87 hagaag hoosta ayaan ka xariiqaynaa calaamadii ku darta ayaan u samaynaynaa shaqadii ayaan bilaabaynaa marka waynaan shaqada bilownaa marka shaqada markaan bilaabayna waxaan leenahay 7 markii lagu daro 7 maxay la mid tahay 7 lagu daray 7 maxay la mid tahay hadii 7 lagu daray 7 maxay la mid tahay 7 lagu daray 7 waxay la mid tahay 14 afartii ayaan hoos ku qoranay 10kiina halkaas ayaan saarnay oo hal ayaan u soo qaadanay hagaag hadaba waxaan leenahay halkii aan kor saarnay 1 oo lagu daray 9 1 markii lagu daro 9 maxay la mid tahay 1 lagu daray 9 maxay la mid tahay 1 markii lagu daro 9 maxay la mid tahay 1 lagu daray 9 waxay la mid tahay 10 10 lagu daray 8na maxay la mid tahay 10 lagu daray 8 maxay la mid tahay ama 1 lagu daray 9 oo la mid ah 10 oo lagu daray 8 maxay la mid tahay 1 lagu daray 9 oo la mid ah 10 oo lagu daray 8 waxay la mid tahay 10 iyo 8 shashax baa tihiin hadaba xisaabta noo soo baxday waa maxay waa xisaabta noo soo baxday waa 184 hadaba 184 ayay noqotay jawaabteenu soo maahan ha hadaba 97 oo lagu daray 87 waxay la mid tahay boqol 84 hadaba 97 lagu daray 97 markii lagu daro 87 waxay la mid tahay 184 شو شحبة تهين وين هذا وين هذا وين هذا